السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي الدنيا دميل والبويد الكجوكتان كسو دوا داكير بتاع صومالي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تسوم على كريبتو ملك استوديو دمانتين آد بعدين سلام يا إن وحن فلنغين دونا عاو إن دور بير أو كريبتا مدام سوق كريبتا دي أنا أركينو سوق إنو يهي هوس الصعدة حكاية والله يعلن كرا مس حقوتي كرا أيان يعني بل فيرينو سلا أدرسنو بإذن الله تعالى وحن سمينا نواب فلنغين ما هو وحدة إن أنا جانا فينانشال إنستوشن منين أو بحنا يتلوين ك سوق ماشية كجليسي ماشية كعب حيس لكن أنا وحن فيرينا وكلية وحوي وقيمين ان اقونتي نير كوادن ان غوانكا ادا اسكالي ان انكو بلاونو marka hore bitcoin madama u yahay abaahay hooyada crypto si loo yaqaano in isaga hadii dul istaagno on fiirno en 1 hour kan arki karno suuq inuu yahay suuq en hoos loo wado on arki karno hoos laga soo daadiyay meesha ugu sareysay u gaaray en habeen horena ama xalay ee ahayd 52000 ama 2000 iyo konton 2000 لغانا سوعليه وان رجينا رونتي الى سيد عافيو اينا دعين لونا سوعليه ميل غوصي او اه ان محو اها وان هادا مرايو ان structure كدام فيرينو وان نو مرايو descending channel كو كسوع دام فيرينو وانو جبيان عرقنو هادا نو تاغن يهي structure ميش آنس لين هاي رونتي واي سورة قل ان لغا علين كرو وان هادا كو بيغن يهي structure إساقع لكن أن فيلينو إن ماشاء الله تا استراكتر كايساقا إن لا دافين كرو ونو دافي كرو ونو سي دافي كرو إن ملكسي هوسي سوء آه إن ماشاء الله قياسي نو أسلا يارنتي إن كو أدن أفرطن إيو محوها سيدا حدكون إن تاي ماشي ونكي أها ميكل سيلر ووحكاكتاي بلوغي سنو ويالو وشن يتوان كي مليان إسوق الوكي إي ودقاقنا عركينو وقودقا جي إي تاي ما دام سيدا سعود عيان aan arkayna suuq inuu ku socdo suuq descending channel ah oo sameynaya low marobo hadana aragnay structure yimi structure kina rejection aan aragnay inuu muuqdo masuura gal ma tahay marka in meeshan ay noqoto meel suuqan laga celiyo oo suuq uu noqdo suuq kor u sii socdo hadaan saarno fib kana maya waafaqi way waa labadii meel oo islaan in waa laga celin karaa buu soo jibiyay wana suuqii uu sii dhaafay that means fib retracement tiga inuu halka ku noqday and invalid hadaan saarno in fib extension kan afrikiisa aan arki karno runtii in muxuu aha aan arki karno in suuqa wali isagana uu invalid yahay hadaan labadaba iska wadeena fibkaas aan fiirino marka qaabka kale hadaan 4 hour ka fiirdo fiirsan 1 hour ka kanalka aad buu xog badan yahay waxa ka hartaa 22 daqiiqo waxaan ku socdaa xawaare xog leh uuna jibiyay structure ka isaga ee trend line ki مدام area dan ay tahay hada sida ay muuqato aniga area adag oo madam structure ay ku soo aaday trend line ay ku soo aaday loo yaqaan confluence zone ama confluence area oo la jabiyay waxaan filayna oo kaliya waxa weey inuu retest gareeyo kadibna suuqii uu si socdo hoos u socdo en haddii taa dhici weydo oo suuqan uu kor loo celiyo uu ku noqdo en xeerta en waxa ay muuqda en bitcoin in uu fursad kasoo bixi karto hadii fursada iyada structure kan isaga arkaysan ee ku aadan 46 ee runtii ee hadan rejection ka ka dhacay laga celiyo ee suuragal tahay marka in bitcoin ee noqoto mid ee kor loo sii wado oo mid kor loo kaxeeyo oo noqdo ee taasna ay dhici karto inay dhacdo laakiin volume ki buyers inuu soo galo ay muhiim tahay arinta volume ka duu ay dhicina ay suura gal ahayn waxa kale oo ii muuqato hadii aan saarno fib kana en min soo aan saarno fib retracement aan saarno in ay ku aadan tahay iyada naftirkeeda golden ratio wax loo yaqaan 618 ka halkaasna ay noqon doonto meel ay ka dhici karto en rejection ka uu ka dhici karo waadana actually ka dhacay structure ay ku aadan tahay in ku soo aaday 618 ka madama isku soo aaday 618 ka iyo structure ayna tahay meel la yiraahdo confluence zone and dhici karto marka in halka intaas bitcoin laga celiyo oo dib u dhaqaaqo waxaan kala on sameyn karnaa on fiirin karnaa neckline ka daan cabirno
aan neckline ka cabirano aan kalarka idiin bedelo yaro ka dhigo ay noogu aadan tahay runtii iyadana aan cabiran karno oon fiirin karno from head bottom all the way to the neck move-ka isaga aan cabirano kadibna aan saarano necklineka inuu isagana ku dhacayo oon arki karno inuu ku dhacay muxuu ahaa uu dhaafayba all time highgi oo runtii u gaaray new high halkaas ka sameeyey waana suuragal tahay in uu halkaa noo gaaro waxaan kaloon fiirin karnaa marka haddii aan aragnay fibonaccigii aan aragnay structurekii intaba laga celiyey zonkaasna 6-1-8-kana uu yahay meesha retracementig uu ka dhici karo oo 1 hour-ka marka aan 4 hour-ka joogno haddana aan arkayna inuu already rejection dhacay suuragal inay tahay bitcoin in halkan uu ka noqdo uu ka xawaareeyo kadibna uu structurekan traffica dheere hore aan isugu sheegnay marna ahaa supportka marna resistiga haddana resistig inta ka noqday inuu mar saddexaadka uu yimaado ee noqoto mid uu ku jebiyo oo kor uu ku aado oo kadibna uu noo sameeyo all time highgi uu gaaro ama uu sii jebiyo intaas ayaan gadaal ka arkay marka waan jeclaystay inaan idinla sheer gareeyo marka idinkana waad sii qiimeysan kartaan waana mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idu nagala socotaan cripto somali tv spotify iyo apple podcast qaybta maqalka asxaabta nagala socota reed wanaagsan noo siiya oo 5 dhibic noogu qabta si dad fara badan qaybaha podcastyada kala duwan xitaa asxaabta dhinaca google podcast iyago naftigoodu naga dhegeysanaya ay meelo fara badan u gaari karayso qaybta maqalka qaybaha kale haddii aad nagu cusubta waxaan ku dheeli lahay soo booqo shabakadeena crypto.com imaam muqaalkan hostkiisa aad liveka u fiirsanayso linkiga telegramka ee yaalla aydun cidina bani kaa qaadan ayaadna teknolojiyadan sidii annagoo dhallinyaraa hore aan uga faa'iidaysan karno uga faa'iidaysanayna iskana ilaalinayna hawdkeeda iyo halisteeda meelo fara badan oo dawaq ah ayayna leedahay cripto cryptona waa hawd mara wanaagsana hawdka in lagu fogado waana saaxiibkiin sidko mar kale hawada idinka dhahaya hawdka yaan lagu fogan sidaasi nabaadyino dhowr kurateen iyo amanallah.